gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeeno mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka anigoo ah Abdiftaax Maxamuud Xaaj Cumar oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka muddada 5 sano ah ee soo socota waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ka badan muddo 10 sano ah oo dalka gudihiisa ah waxaan ahay oday soo shaqeeyo meelo badan iyo wadamo badan soo maray laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan saaro shaqooyinka khuseeya deegaanka iyo dadka aan u qabtay muddadii aan ka shaqeynay waxa aan rabaa inaan saaro muhiimadda shaqooyinka khuseeya deegaanka iyo dalka oo ah shaqada ugu muhiimsan oo ahayd in aan ahaa qofkii ugu horeeyay oo aasaasay ama midabada u aasay hay-addeena baarista ee CID-da. Marka aan u gudbo waxbarashadayda, sanadkii 2008 waxa aan qaatay associate degree oo ah law enforcement, kaasoo ahaa xoojinta iyo enforcementka sida loogu sameeyo shuruucda qofku uu barto. Waxaan ka qaatay meel la yidhaahdo Minneapolis Community College oo ku taala cariga ama magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka. Waxaan ka qaatay bachelor-kaygii oo ahaa police science isaguna jaamacad la yidhaahdo St. Mary's oo ku taala magaalada la yidhaahdo Minneapolis sanadkii 2010. Shahaadada saddexaad oo ah master's degree in public administration iyadana waxaan ka qaatay magaalada la yidhaahdo Minneapolis jaamacad ku taala oo magaceeda la yidhaahdo St. Mary's University. Haddaba sidaa hore u sheegay waxaan rabaa in aan emphasize gareeyo ama in aan muhiimadeedu noqoto shaqooyinkii aan ka qabanayay deegaanka intii muddada 10 sano aan ka shaqeynayay. Sanadkii 2011 waxaan ahaa aasaasihii CID-da oo macnaheedu yahay hay-adda dambi baariska. Waqtigaas muddadaas aan shaqeynayay oo aan joogay oo aan ka shaqeynayay waxay ahayd runtii waqti aad iyo aad u adag. Waqtigaas oo ay adkayd in qof iska daa inuu amni ka shaqeeya bal uu dowladda caadiga ah uu shaqo u qabto. Waqtiyadaas waxay ahayd waqtiyadii ugu dhibka badnaa ee la dilayay dadkii haldoorka ahaa ee reer Puntland. Waxaa mararka qaarkood dhacaysay in xildhibaano lagu dilayay magaalada gudaheeda. Sidoo kale gudoomiyeyaashii baarlamaanka, gudoomiyihii waqtigaa joogay baarlamaanka in gurigiisa la weeraray. Kaysaska noocaas oo kale ah waxaana qofkii gacanta ku hayay ee haddii eebedinkeeda leeyahay ilaalinayay baaritaan qoto dheerna ku sameeyey. Isla markaas waxa aan sidoo kale garab waday marka aan shaqeynayay oo shaqada iyada aan hayay baaritaanka in aan habare jaamacadaha sare ee waddanka qaar ka mid ah wax ka baraa. Waxaana sharaf weynayaa in aan hoolkan maanta aynu joogno uu qayb ka yahay galaasyadii aan wax ku bari jiray ardaydaas. Ardaydaasina ay qayb ka ahaayeen baarlamaankii afraad ee dowladda Puntland oo galaasyada qaybta dambe uu noo ahaa meesha wax ku bari jiray. Shaqadaasina ma aysan ahayn shaqo aan dhaqaalo ku helayay ama ku sameynayay, waxay ahayd shaqo tabaruca oo volunteer oo lagu volunteer gareynayay ardaydii markaa joogtay.
intaas marka aan ka soo gudbo waxaan rabaa arrinta la yidhaahdo meesha la yidhaahdo khaatumo oo runtii iminka waqtigan ah arrin dad badanna hadal hayaan culayskeeda iyo xashmigeeda dartii ay ku timid in hadal hayd badan ay samayso. waxaan jeclahay in Puntland iyo khaatumo kala baxooda iyo kala gurashadooda uu noqdo wax le process oo aysan noqonin wax dhinac keliya go'aan uu ka gaaro, isla markaana ay noqoto wax isla fahan leh oo process leh oo la isugu yimaado oo qolo waliba wixii markaas inta tala wadaag la noqdo oo la wada fadhiiso qolo waliba wixii ay markaa la tahay ay miiska keento oo la isla doodo oo la isqanciyo. iskala yaacna ma jiro, iskala fadhina ma jiro. Marka anigu fikirka arrinta aan ka qabaa waxa weeyaan isfahanka iyo kala gurashada iyo waxa la midkii waa in ay tala wadaag dadku ka noqdaan lagana heshiiya. marka ugu dambeyn, caadiyan ama eegitaan marka la eego dastuurka dowladda Puntland, waxa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la taliyay ku dhow yahay madaxweynaha, isla markaana ay ka wadashadaan arrimaha masiiriga ah iyo go'aamada. waxaa noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen talooyin munaasib ah oo wax ku ool ah oo aan ahayn khilaaf iyo waxyaabaha la midka ahi aysan marnaba imaanin. haddii ay yimaadaan ay macquul tahay wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo ay tahay. qofkii idhaahda khilaaf ma jiro waxaa ila muuqda aniga inuu been sheegayo. soomaalida hore uga maamaada waxay tidhi carab iyo laba daanba isugu dhowaa waa isqaniinaan. laba qof oo wada shaqaynaya oo shaqo maalin walba go'aamo lagu gaarayo masiiriya ka wada shaqaynayaana inay mararka qaarkood wax isla fahmi waayaan waa wax meesha ku jira. waxaan dhegaystay nin qoraa ahaa oo qoraa ahaaba buuggiisa akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi haddii laba qof ay wax ka wada shaqaynayaan oo waxay ka shaqaynayaan ay matalan ugu yaraan haddii xitaa project tahay buu yidhi, hadday mar kasta waxa ay ka shaqaynayaan isku ku heshiiyaan oo ay isku raacaan, macnaheedu waxa weeyaan labada qof qof ahaan baan fahamsanayn waxa laga shaqaynaya waxa qofkaas uu la yimaado unbuu ku raacaa. haddii mar kasta ay isku hor yimaadaana sidoo kale waxa weeyaan labada qof qof baan fahamsanayn oo kululeska ah wax meesha maraya baan ogeyn oo mar kasta qofkii wixii meesha marayay aan inta garto saa uga hor imaanaya. marka shaqada iyo wada shaqayntu waa caado ay leedahay in mararka qaarna la israaco oo la isogolaado, mararka qaarna la yska hor yimaado. laakiin waxaan meesha ku jira waxa weeye in wixii laysku fahmi waayey aan lagu kala tago ama dhibaata ay ka timaado ama dagaal ka yimaado waxyaabaha la midku ka yimaado. marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan insha allahu tacaala. waan idin salaamayaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.